kooxdan iyo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka oo dalow dhowaan guddoonka wasaaraddaasi u kala diray xaafadaha kala duwan ee magaalada Buurma si ay uga soo sameeyaan xog ururin ku saabsan tirada caruurta gaadhay da'da qorista dugsiyada ee aan tagin goobaha waxbarashada ayaa waxa uu maanta guddoonka waxbarashada gobolka oo dal Nuuruddin Muuse Cali soo bandhigay natiijadii ka soo baxday xog ururintaasi ay muddooyinkii u dambeysay ku hawlanayd wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka oo dal guddoomiyaha ayaa sheegay in tijaabo ay ku sameeyeen kun qoys oo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Buurma ay 330 waxba baran isla markaana ay ka wasaarad ahaan kala shireen dhinacyada ay qusayso arrintani sidii loo xallin lahaa caqabadaha ka hor yimid ee u saamixi waayay inay ubadkaasi waxbartaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyada oo ka fikiraysa ahmiyadaha ugu waaweyn ee wasaaradda heer qaran ay ka shaqeyso ayaa waxaan kadib markaan ka dareenay hoos u dhac xagga tirada ardayda dugsiyada aasaasiga ama hoose dhexe ayaa waxaanu raadinay xog khusaysa inta arday da'di dugsiga lagu gelayay gaadhay ee qoysaska kala duwan degan inaanu samayno xog ururin waxaanu samaynay inaanu xog ururin ku samayno sambal ama tijaabo ahaan kun guri oo ka mid a inta degaanka Buurma si aanu u gaari karno afarta waaxood ee magaaladu ka kooban tahay tirada guud ee kunka qoys aanu ogaanay inay degan yihiin ee da'dii iskuulka gaadhay 6 jir ilaa 18 jir yaa waxay noqotay 3,440 arday xaqiiqatan yaabay nagu noqotay kadib markaan ogaanay in 3,440 arday oo labiyo dhidig isku dhow oo hablaha inamaduna ay laba keliya dheer yihiin in 330 ayna iskuulba dhigan in haba yaraatee oo u dhignayd 1,810 arday 1,810 oo wiilal iyo gabdho marka loo kala qoro nisbada boqolleyda ah kala noqonaysa 740 oo waxa weeyaan wiilasha iyo 330 oo gabdhaha ah ama 640 iyo 540 labada nambar oo wiilal iyo gabdho kala ah marka la isku geeyana 1,810 si aanu mushkiladda xal ugu helo yaa waxaanu arrinka ugu yeednay oonu waxa weeyaan google u sameynay ama ku marti qaadnay annagoo arrinka u sharaxnay xubnaha kala duwan ee bulshada ka kooban tahay gaar ahaan degmada Buurma waxaanu khulaasadii isla keenay inaanu saarno guddi hawsha xallisa oo ka kooban wasaaradda waxbarashada oo guddoomiye ku-xigeenku haddan u agtin u yahay guddoomiyaha heer degmo guddida waxbarashada ee heer degmo guddida heer dugsi iyo xildhibaanada golaha deegaanka qayb ka mid a iyo agaasimaha dowladda hoose ee arrimaha bulshada inaanu tiimka u saarno sidii mushkiladda aanu xallin lahayn ugu yaraan aanu ardayda iskuullada ka maqan dib ugu soo celin lahayn korna ugu qaadi lahayn ardayda la qoro ama enrollmentka dugsiyada la qoro hoosna ugu dhigi lahayn looxtuurka ama dropoutiska ardayda dugsiga iyadoo aanu waxa weeye systemkii waxbarasho u dhammaanin ka baxa waa cabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka somaliland magaalada Buurma.